iyadoo ay marba marka ka dambaysay soo tarayso tirada dadka ku soo biiraya xisbiga cadaalad iyo daryeelka ayaa waxa ka mid ahaa taageerayaashii ku soo biiray xisbiga u cidde ururada tawakkal tala wadaag horseed iyo sidoo kale xaafad weynta hayayaabe kuwaasi oo munaasibad ballaaran oo soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada buuram ee xarunta gobolka awdal waxna munaasibaddaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ahna musharaxa xisbigaasi injineer faysal cali waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga u cid ee gobolka awdal xogayaha xisbiga u cid ee gobolkani awdal iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbiga u cid ee gobolka awdal iyo heer qaran kuwaasi oo dhammaantoodna soo dhoweeyey taageerayaashii ku soo biiray xisbiga u cid mudane gudoomiye waxaan soo dhoweynaynaa taageerayaasha cududa cududooda muujiyey oo ku soo biiray xisbiga ucud waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a innaga oo dalka talada qabsannaa oo madaxtooyada bartankeeda qur-aanka ku akhrina ma horeyna waan haysaynaa waan leeyahay gudoomiye faraska fuuloo nadaadaheeyo waa inoo ya madaxtooyada waa xaafadda ayneeta ina danaynaysa haween dhammaantood inaynu iga noqda ka mid noqdaan xisbigeena xaafadaas oo siduu gudoomiyuhu caddeeyey oo hore uga dhawaatiyey runtii cadaaladdarro fara badani ay ku haysatay xagga xukuumadda ban tahay saddex qodob soo dhoweyn mahadnaq iyo cududda ku soo biirtay xisbiga cadaaladda iyo daryeel waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee ay noo soo ajiibeen ee ay noogu yimaadeen dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee xaafad weynta hayayaabe magaaladani buurama iyo guddoomiyeyaasha kala duwan ee ururada horseed tawakkal iyo tala wadaag ayaa waxay sheegeen maadaama aad la dhex timiday guddoomiye annakuna inaan waxaan ku ballan qaadaynaa biigayaga kuu sugi oonan daba dhilif noqon oonan la nakiraysan waan dhibaataysannahay waddo ma hayno biyo ma haysanno caafimaadna ma haysanno gobolka awdal oonu hal qof naga dhinnayn oonu membarskeego dhan inoo dhammaystiran yihiin waxaanu halkaa ka caddaynay oonu isla garannay inuu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid uu yahay ka nagu habboon ee dalkanu ku horumarin doona gaadhsiin doona milestoneka ama objectiveska uu gaari doono jas daacadnimaad nahay waxaan leahay anigoo ku hadlaya afka tawakkal organization gudoomiye kutul diyaara darajada soo goosab diyaarada tigidka diyaara darajada kuna soo cagadhiga garoonka guusha geesta kalena waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socotay isla xisbiga ucide goobtana waxa deeqda xurmo ee xoolo laguma iibsado xisbiga ucid wuxuu hayaa xurmo gobolka awdal iyo reer buurama kelmad keliya ayaan halka ka odhanayaa in badan baa igula talisay ama isoo weydiisaa maxaad isku sharix leedahay maanta halka waxaan ka shaacinayaa inaan u tartamayo jagada madaxweyne kuxigeenka xisbiga gudihiisa ugu dambayntii waxaa munaasibaddaasi soo gabagabeeyey islamarkaana taageerayaashaasi soo dhoweeyey fariimo kala duwanna u diray dalalka itoobiya jabuuti iyo soomaaliya gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ahna musharaxa xisbigaasi injineer faysal cali waraabe ayaa waxa uu sheegay subxaana watacaala waxaan aad iyo aad u hambalyeenaya dadkii soo abaabulay xafladan wanaagsan ayaan u bixin doona waa xafladii xafladaha lixiyolabaatankii waan xiran walma mar baan nasasabateeno caadifee na qaaday soomaalinimo wixii naga raacay waa ognahay subxaana watacala ilahay naguma celiyo ilaahay gudkaa inaguma celiyo dadkaa ku noqoni mayno guri maskaxdooda ka hadli maayaane hungurigoodii ka hadlayn hungurigooda hadda waa waxaan doonayna joojina insha allahu tacaala walaa dal baanu samaynaynaa laga haybadaysto ayaan samaynayna ciidan baanu samaynayna walaa guryo aw samayno oo mushaar fiican qaata oo cadowga ka baqaanu samaynayna insha allahu tacaala ilaahay heshiiska aan la galnay khaatumo halkan baynu ku lafagurinaa rais baynu ku lafagurinaa soomaaliland dib baynu abuurinaa rebirth of somaliland yaan ka dhiganaa dib baynu abuurinaa dib baynu abuurinaa halkan baa 3-9-kii markay qaloocantay boorma lagu hagaajiyey maantana waxaanu boorma insha allahu tacaala we will reinfect ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal cali waraabe ayaa waxa uu ka jiray xaafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelan doono xaafad weyn tahayayaabe magaaladani boorama wa cabdilaahi daahir wacis tv ga caalamiga saab magaalada boorama